السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومرك لي يعني قام مع المحمد شامع يتم كل شركة سال تطوير وسكوت دبن دمانتي وان السلام إن دمانتي ملك السود دفع عالم كتوكتان ما أنتوا كل واي سنين بيشون وافر يتوان وانا بيش زد حاد لابد يكون يلحي يتوان كا وحين قادن شرني عشر كاكو صاف سن برشاد كمبيوتر كادي وقولوا قد حجوغا او حقا هو سايم كسب لو لكرا ايه بلسعوني وحادك الاسعون جت دمان عشر سنين قبسيت كشركة ايه www.sahelsoftware.com هذا ويتان عشرة بدقلين الويب سايت كم حاكو عصب دبعا ويجي قدم بيه وحاكو عصب هالكم أو كلا دورا برنامج كاربتين إن يكون شرين مالك استا عشرة صوغلا يهاد بنت عشرة ميجين إن هالك كلا سعتي سيرة وفضض أدي جو أنس واحد بكلاك المين وحكلاك عصب الويب سايت كدوانا سوغل إن أي برنامج كلا هذا مظل أقوي هنيد هالكنا وقلت لك لي كويشن يجواب أو أرضي جو إن سؤال يحكو أذك إن سوغل يو islam markaana ardaydu ay uga jawaabaan iyo macallimiintu hadii ay leedmo hadan madasha marka furo in marka madasha soo gashid marka ugu horeysa waxa laga doonayaa login inaad soo gashid user iyo password soo gelisid hadii aad horey diwaan gashanayna inaad diwaan gelisid waayo hadii kale su'aalahan su'aal cusub ma soo gelin kartid su'aalahan kama jawaab karisid ilaa hadda 32 arday ayaa is diwaan geliyay sida kuu muuqata 14 su'aalood ayaa la soo dhigay 19 jawaabood waa la bixiyay سؤالي للسوق اللي واقع هل كان يرجع كريا أو قصوا يا كريا سؤالي للسوق اللي سؤال شنو حكوا صار سنة دي شابي عند بحسابه وحامر كوع صبرا يوم يجور قصوا شرح يا كنا هو جان كا أيه كوع صب أو يجور كم تشرين تنا فورة هدا تنا فورة فلو في رسوا حكوع صب هو جان كا عملين البركة يعني ما دش قف كا هو جاي من إياه أنا سلا عرقنا waxaa hoggaaminaya Ways CK magacan ardayga wata ayaa hoggaaminaya wuxuu ku hoggaaminayaa laba su'aalood ayuu soo galiyay 12 jawaabood uu bixiyay ma sha Allah aad buu dadaalay ardaygaasi iskoorku waxa haysta 33 dhibcood ayuu haysta marka uu jira doonaayo cilmi inuu laba su'aalood soo galiyay laakiin waxa uu qaaday oo wanka kaga leh waxa wuxuu bixiyay wax jawaab ma bixin saddex 12 jawaabood ayuu ardayga bixiyay aad baan wax maleeynaya Ways CK waxaan la idaal halka ka wad isku day su'aal kasto la soo galiyo inaad ka jawaabto hadaa dadka garab waa laakiin try garay inaad wax ka jawaab kareysid insha Allah wax su'aal aad qabtina la soo weydiiyo hadii aad leedmo halkan waxaa loo kala horeyn doonaa sida de loo activate-san yahay ee madashan marka isku day inaad marka madashan si fiican aad uga faa'iideysid su'aalahan aad soo gelisid wax kugu adag isla markaana aad ardayda laftigooda caawisaan oo wax jawaab aad bixisaan aan ku noqdo background-ado ee website-ka salsafter.com aan ku dib ugu noqdo وهيك نعوف سيدك إنها سيكون عصب هذان إجنو سال سطر محاكو عصب سال سطر محاكو عصب حرنتي قال هذا وود إن أن فرني درات قلب حفلة دي دينا سوق بني سيها بسملة هنا وفرن تي الحمد لله رب العالمين معلمين تي سنة عن كجن مي مقال هذا سلام كان أرضي دي سكور سي أي باهي وين مقبل إن علم الكمبيوتر كي برتان مقال كم أيات كب كب كرتاب عدة مال جلسي أما حرنت أسبرتي oo ah Jidal Foundation oo ugu duceynayna Ilaahay ka abaal mariyo ajir iyo xasanad ka siiyo sadaqada ay la bixeen oo ugu talagaleen in bulshadoodu ay wax bartaan oo ay nagarab istaageen anaga dad cilmiga hayno hadafkaygu yahay cilmiga inaan gudbino meel ka sogeyga Soomaaliyeed ka mid ah ha noqoto caasimad gobol degmo tuulo geed hoosti aanu diyaar u nahay fisi volunteer inaan ugu shaqeyno madayada waan soo dhaweynaynaa qof kasta oo na garab qabanaya na garab istaagaya isla markaana nagu taageeraya wixii dhaqaale ah ama nagaba caawinaya magaalooyinka qaar inuu nala furo aad baan u soo dhaweynaynaa Jidal Foundation waxay noqdeen markii ugu horeysay cidii na soo wacday ama noo timid warsaal software maxaad u baahan tihiin ما إلا ودورنا هدي الله يدمو جيدال فونديشن أو غهر ريو انجينير جامع على جيدال ان حرون تاسا يا مركا ودن بيسي وحقلو عن ربعين عن ديو جيسيو سان هوريبا نولي سعوتين عن دكوشة بياردي ان حرون تي مقالة مقدشو روان لفورو يا هدي الله يدمو اسلام مركانا مانتا او اسنين او انجينير محمد قري كبحي دونا مقالة لاسعانود بسوقو حيوشين دونا تيمكا مقالة مقدشة جوغا سي حرون تاسي اي سي هب سميلا او فرانتو وحي الدعاء يديك يا ذي دين من هذا الله إدمو إن الله نوب قولوا يا هذا فكان الله إن هاي سنة بتجليا اللي بيكشرنا نوقف الضياء هدي الله إدمو إن وهذا أن هذا هذا بعشر كمان تا كسب سنة
waxa kale oo cusub aan xasuusiyo koors cusub oo shirkad soo galay waa maadada network network aan isgaarsiintu dadku aad bay ugu baahi qabaan dhibaato badan ayaa laga kulmi jiray barashadeeda malaayiin lacag ayaa ku baxday qofka markuu doonayo inuu barto ilaahay wuu noo fudeeyay injineer abyad oo magaalada boosaaso hadir jooga ayaa suurageliyay inuu koorsooyinka soo diyaariyo uuna idinla wadaago si free ah isagana ilaahay ajar iyo xasanada ka siiyo marka fursadaas qaaliga ah ee network-ga ardayga danaynaya ha ka faa'iidaysto ayaan leeyahay hana bilaabo ha isku day xitaa ardaydana uu kombiyuutar ku cusub yahay isku day inaad sii daawataan ood wuxuunbaa kolle idinka baxaya maadaama wax lacag iyo wax howlabay kaaga baxayn ajarka daawo iska daawo concept wuxuun baad ka fahmi doontaa haddii aad leedmo waxyaabaha kale sida habsami leh ayay u socdaan casharkii sagaaliyo tobnaad aan imaado oo ah casharkii kan ka horreeyey ee aan soo dabay isniintii hore aan isla eegno hadday jiraan su-aalo casharka ardayda ay weydiinayaan amaba su-aalihiian dare cidda kasoo joobtay haddii aad ku cusub tahay websaiteka casharkii sagaaliyo tobnaad halkan ayaad riixaysaa oo aad kasoo daawanaysaa casharadii ka horreeyey intay ku dhaafeen halkan ayaad riixaysaa oo aad kasoo daawanaysaa isla markaana xagga hoose waxaa ku jirta oo loogu talagalay in aad soo qortid wixii jawaab ah ee su-aalaha la weydiiyey commentigana kusoo qortid magacaaga oo saddexan email adresskaaga saxda ah oo emailka waxaa fiican oon ku celinne inuu noqdo email sax ah si haddii hadba wax cusub lagu soo diro emailkaga toos lagugu soo diro websiteka shirkadda ku qor dabeedna boosti soo taabo waa intaa keliya haddii aad su-aal qabtid halkaa kusoo qoro laakiin su-aashu ha noqoto su-aal qusaysa mawduuca ee windows 8 ama 8.1 ama windowsyada qusaysa ha noqoto wixii ka baxsan windowska waxaad geysan kartaa forumka ama madashii si ardaydu ay kaa caawiyaan ama macalimiinta kale kaaga jawaabaanba haddaan isla eegno aamina jawaabaha iyo su-aaladaan diray assalaamu calaykum kow notebaadku faa'iidadiisu waa in xasuusta lagu qorto talabaadna jawaabtu waa haa maasha allah labadaba waxaan leeyahay waa aad saxday aamina labada su-aalood waad ka jawaabtay adiga ayaana ugu soo shaqeeyey waxaana ku leeyahay kun jeer hambalyo hawshana halkaas ka sii wad haddii aad laydmo guul baan ku rajaynayaa aw siciid assalaamu calaykum macalinka iyo ardayda dhammaantiin notebaad waxaa laga faa'iidayaa in lagu qorto xasuusta farmo telefoon lambarada iyo wixii lamida ee aan la rabin in la ilaawo maasha allah waa sax ha macalin waa kaysan ama safe garaysan kartaa notebaadka wixii lagu qorto aad baad mahadsan tahay aw sicidow adiguna waa kuu sax maasha allah samiira oo yana indhoweyto aan arag ayaa ii muuqata asalaamu calaykum macalin waxaan ku raacay jawaabaha ardayda igaga horeysa waa damaasantii dhammaantiin laakiin su-aasha kuwiidin waxa samiira xaggaad jirtay indhoweyta laguma arage xaggaad ku hadhay fadlan ha isku day inaad casharada toos ugu xidhnaatid oo aad su-aalaha ka jawaabtid beri hore aad baad u fiicnayd waxaan kuleeyahay ha ka hadhi mar dambe insha allah aamine maxamed muuse asalaamu calaykum tiijar notebaad waxaa lagu faa'iidaystaa in lagu qorto xasuqorada iyo waxyaaba muhiimka ku ah ee aad ku qorato notebaadkaaga haa waxaad ku qorato notebaadka waad seef garaysan kartaa sidoo kale kombyuutarka waad degan kartaa sidaad markaad u baahato aad ula soo baxdo maasha allah dhammaantiin waa wada sax aad baad nu faahfaahisay waxaan leeyahay kun jeer hambalyo waad damahaysantiin aamina maxamed xuseen waxaan filayaa isla jawaabtii ayay mar labaad kusoo celisay waa isla yadi uun waxaste markii horema tegin malaha mar labaad ayada boos taabatay laakiin dhib ma laha waad mahadsan tahay cabdirashiid maxamed oo isaguna lafti aad u dadaala aad baan kuu salaamayaa cabdirashiid asalaamu calaykum macalin waan ku salaamay ardaydana waan salaamay jawaabtan waxaan ku raacay ardayda iga soo horjoobtay aad baad mahadsantay cabdirashiid waadna ku taageertay waana sida aan doonayno in la istaageero cabdirashiid maxamed macalin casharada waan la soconnaa si fiican wax jawaab ahna waan gudaynaynaa wixii jawaabaan gudaynaynaa xag dadaal iyo wax kale ee nagu beegtoonba halkaa nooga wada tusaale aan xaab tusaale ahaan ma aanan aqoon haddase xaab ma aan aqoon haddase heer fiican baan joogaa waxaana isu diyaarinayaa inaan college waddankan joogo ah imtixaan ku fadhiisto xisaabtana ka faa'iiday sal software iyo waxay kale ee aan aqaanay markaa ku howlgalo maasanid cabdirashiid aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa halkaa markaa tiri college waddanka waxaa markii maskaxdii kusoo dhacday cabdirashiid ma wax waranaya waddanka aan joogo ayaa collegekii sal software ka furayaaee halaygarab qabto halaygarab istaago baan moodi inaad soo wadid taana waxaan kaa rajaynayaa inay maan uun dhici doonto haddii aad laydmo inaad tirahdo magaaladan aan joogo anigii halaydaayo tan kale collegeka aad bilaabaysid
iyo xisaabtaad ka faa'iiday cilmi kala baad baan kaga mahadcelinayaa. Dadaalkaagana waan la socdaa, waa u muuqdaa, mana qarsoona. Waxaan rajaynayaa haddii alla idmo in aadna garab istaagi doontid oo aad ummadaada aad u faa'iideyn doontid sida aan annaguna u dadaalaadno la dadaali doonta. Ayaan rajaynayaa haddii alla idmo tiamka Sal Software aad maqlaysidna waa tiam lagu xusho dadaal iyo karti ay leeyihiin ee aan si kale qofka loogu soo darin, qofka actifeka ah ee dadaalka badan ee danaynaya inuu ummadiisa u faa'iideeyo, annaguna waan soo dhoweynaa. Marka waxaan rajaynayaa dadaalka halkaa ka wad, adiga iyo Aamina, laba Aamina iyo Samiiro ay muuqata aw Siciid oo isna dhowaan nagu soo biray, dhammaanteen waxaan rajaynayaa inaad wada dadaashaan oo aynu iskarabsano dhammaanteen. Isbeddelkana sideedaba qof keliya ayaa sameeya. Haddii qof uu ka go'antay inuu isbeddel sameeyo, wuu samayn karayaa. Qofku haddii uu helo markaa garab uu helo oo dad uu helo tiim uu helo, markiiba isbeddelku iman karayaa. Waad aragtaan midhaha Sal Factory halka ay maanta marayso iyo dhowr sano ka hor markii la aasaasay, in qof iyo laba aan ku aasaasnay. Oo aad ogtihiin in markii hore keligii aan baa ahaa, fikirka lahaa, laakiin afar dhalinyaraha aan helay oo waxaan ila dhaqangeliya oo riyooyinka aan lahaa ila hirgeliya, dabeedna aan helay tiim aad u fara badan oo aan marnabaan ilaawi karin. Maalin kasta waxaan ugu soo biiraa qof active ah oo na dardar geliyo boor kadib nooga jafa. Dhammaantayo waxaan diyaar u nahay inaan idin garab istaagno. Idinkana waxaan rabnaa inaad innagana soo garab istaagtaan si aynu ummadeenna isbeddel la taaban karo oo degdeg ah aynu ugu samayno. Aynu iskaashanno insha allah gacan wada jir ayay wax ku qabtaan. Labada su-aalada haddaba casharka maanta aan diri doono waxay noqon doonaan, casharadii hore aan usoo dhigay ayaan kasoo dhex qaadanayaa. Waxaan rabaa inaan ogaado in aad ila socotaan iyo inaad casharadii hore aad ilowdeen. Shaqada koowaad aan diray waxaa weeye amarka snap ee hadda shaashadaada ka muuqanaya. Snap muxuu qabtaa oo muxuu ii faa'iideynayaa? Su-aasha labaad aan diray waxaa weeye filip, amarka filip isaguna muxuu ii qabanayaa ama muxuu ii faa'iideynayaa? Labadaas ha layga soo jawaabo insha allah lana socda casharka markaa soo socda ee ku xiga haddii allaymo. سهل ماها تعليم تو صبحي الله كينب علمي باسو سيادة وساميه كونكي سفركي قدن بينا سهل سوفتوير ايان دين سداي بوشي هموغان مرون ماان كمكوه اي سي سمي سمريك اما وبسيدة دنيادو اي حقاها كيلان موبا هانتاي هليد عشرة موقال تيسرالي كفايديسي عشرة بي دي افا او تكنولي جادو كودي هانتاي سهل سوفتوير خوستين ارفانتايسبان سوفتوير ديفولومان ديساين ويب وحاروكو حالدير سمينتو وبسيدة عصرقا يسور تقلين تبرشاد عشرة دا كمبيوتركا نوعيدي سكالدوين هرقلين barnaamijyada shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaan database program. Sahal software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharro muhiim ku ah. Sahal software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada xarunta gobolka Sool Hamuganin. Sahal software hosting advertisement and development software database and web. wixii faahfaahinta dheer kala xidhiir telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamuganin Sahal Software. Casharka wuxuu noqonayaa casharka labaatanaad, wuxuu noqon doonaa waa casharkii u dambeeyey ee samarigii iyo wixii talaaban baa hari doona haddii la idmo oo aan samayn doono, laakiin casharka waa kii ugu dambeeyey cashar ahaan. Casharka labaatan waxaan ku doonaa barnaamijka Painty. Painty wuxuu la mid yahay barnaamijka Notepad iyo WordPad aad aan sharaxayay. Saddexan barnaamijba Windowska ayaa wataa oo marka Windows computerka lagu duubo saddexdaba iska wataan, uma baahnid inaad wax ka dhaqaaqda dartid. Painty waxaad kaga kaaftoomaysaa tool fara badan aad isticmaali lahayd sida barnaamijyada Photoshopka kale, iyo waxaad kaga kaaftoomaysaa waa shaqooyin fara badan ayuu kuu qabanayaa oo xagga sawirada iyo dizaynada oo kale ayaa loogu talagalay. Haddaan tusaale ku siiyo Painty si uu u shaqeeyo, wadada la maray horta marka lasoo furanayo waa start screen, tay Painty ku qor. marka uu kusoo baxo sida ku muuqato waa qalin iyo sawir iyo artist ayaa ku muuqanaya, dadna waxa harta ku sawira. marka Painting uu kusoo baxo, halkan waxaad ku haysataa shapeskii halkan ku yaala, halkana waa tooliskii la isticmaali lahaa, halkana waa image wixii sawira, halkan waa clipboard iyo copy iyo pastigii waa ku jira, halkana kalaradii ayaa ku jira. tusaale ahaan marka haddaan wax sawirayo aan istijaabiyo guri yar inaan samayn karayo, marka hadda kolay qof wada si buu sawirtaa isku day, marka inaad wax sawiri karaysid tuulka ka hadba kaa rabtaa soo qaadanaya, kadib waad sawiraysaa waxa rabtid. hadba shay gaartay sawiraysaa adigoo markaa
استعمالية وكاس وتوسنسة هل كانت كتشون اسمك لجارو ايات سيدي سنسة هل كاس اياد مركا كقبانسة كل هو عن شلي يقول في عصمين مايو لكن وحنوش هذا او كلي يتصالك اللي يقول شذا اظن مركا واحد دونتد ايات صورا كريسة تولكي وكواس تولكا تطبق كاربتا استعمالة سيمبالي سيو عن سيفوضو استعمال كريسة وكوال كاسكي يلا وانا عم بتشابين يا وانا كوس مين يتشابين يا وانا كوت شابين يا انت نحن حلا يا سلاك تبي كاير مخلوف فنيا وانكو بجلسنا يا حرب مصارة يا حرك سارس زوابي وتحس وانسالك غيرنا يا ريت كلي بنلاقي هاي كده نحن مخلوف فنيا كوبي أكله isla intaas oo kale ii baasti garay right click baasti kadib aan soo qaadanaya halkan oo kale ayaan saa u dhiganaya markan oo kale haddii meeshan ka rabo een midabadii markaa halkan jingada waatan rinjigo kaas daasida ayaan ku dhufanaya dibna oo kaas oo xushbanaya kalrada aan rabo kalrada midow kala kan ugu shub wakaas een wixii qurqurxina and for see local of rashaasan yahay adu markaa waka guru noocaas ayaan saadintay ku dhisan garisan karsa tuulkaas aad ka faa'iideysanaysa hadba ki aad rabtid ayaad ku dhufanaysa dabadeed baahida ku haysa aad garanayaa sida wax u sawiraysid een adiga ayaa garanay naqshada uu ku isticmaal tuulkii uu ka isticmaal hadan qoraal ku dul qorayo eedaas ayaan ku dhufanaya dabadeed halkaas isaga dhufanaya dabadeed qoraalku waka wala sidii chanceki waxaan ku qorayaa markaa waxaan rabo وكاس وان سوقات كريا مش عندنا يعني رجع كريا شو اسكالي يا اسكاله كا مركا طبعا مركا دو حاجة ديزاين كده كم بقول تسا بسيدنا فايل يا تيجي سا كده نحضر نسا سيف اي سيف كريا حاجة اللي قولي جاي كوري حنا يا ديسك توب كيدي ما عم حاول ربع حساب حنا يا حاول ربع حياة سالان سالان تشاب او كلا كده بنا حنا اي سيف كريا الان سكحرو تشابه دي انا كان سكحرو halkan hoos u dhigo aan ka eegta meelahan tijaabo wakalkaas ka yeela laba jeer ku dhufto oo guriga saas uu soo baxay isagoo weyn buu soo baxay wakaa marka ina haw een 10 kan ayaan ku soo afjaray oo 10 kilaatanada waanigu wala salaam waanigu idin leh assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.